والله I can't believe. Is this real? Come on man. ما أهك عمر دنيشي منو يا؟ أدي أكشي منو؟ أدي أكشي منو؟ ما أخان سيدا دريم وي. والله بلا إله دو أفرح سنة. وحاي وحاي إيسو قتي وحاي مركز نيد أنكو هاي وحاي إيسو قتي وح مركز أن أدو هم يجري أو أه ديس كاميرا ما شاء الله أدي هذا ما سنتهاي بايو أي أبرشية ديومان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادين سلام صحابتي دمانتين سود دمتين وولالكينا أسد حاجيو كسود هذا مخالص يا مان واتس اب مان هاي دو مان ايو اوكي سو جدي مخال كان مخال كي هروك دوين هاي وحق سو قلي بود بود ايو فرحد ايو ايو محالي ايشي محالي ايشي محالي ايشي محالي ايشي طلو سو جدي وفرح سناي ما شاء الله وحان مركز طوان لها فرحد ايدا انا انك كدن بيسان تاس رميع ميبي yes rumah ini kagak tembusin masya Allah wana kumai sentin isbuan wa isbui farhata oke mukhal kena mantu kaku sabsin ya hai enan idin so bandigo hadiyu adi wakhal sen hadiyu markasto wa khali lakin sukbur mahaka makhana isdaya be inta iskada harke waha ing makhano saadiya ing makhana sukbur tuan harke yes man marka markas hadiyo waa khali hadiyo hada yaraato aaga sadayta hita yani waa khali markas tab marka waxaan videogan ugu talgalay inaan aad iyo aad u mahad celiyo saddex qof oo hadiyad khali ah isii ku waa Abdullah Hadiyo laba waa dimashii Dr. Naciim Qadir Maxamed qof saddexaadna waa qofaan kasiini خوفك سدحنا وخوفان كسينين لكن أرماني عبد الله إلى سو حريرته كل إذا إن شاء الله بحي إيه كنت أنا هل كان إذا كسو بندقة أوكي وهرين وحنك بلاوا هدية دا ولا الكيجة أن أدونك أوجع لها عبد الله حاجيو هدية ديسا وابقار لها بي أوكي كالبو ما شاء الله عبد الله هدية دان سي سي اي او اه سوري ادا شو عشو عو اركتان انا سامتا هواي هدية دان وحاكو قران good job اسد حاجيو انت كده حاقر ناسو good job اسد حاجيو وحاتا هاي من اسكو كالسون ما شاء الله هاشتاك تيم 27 اغسطو ما شاء الله ولكن هدية ده وما تنتهي كل هدية ده وحيلة تهي أول مرين أسيو تلقلي إن أنا جاري بخل كون سبسكرايبرز ما شاء الله ماشي أبو خورن ماشي أبو خورن تهي لكن سه بخل كون وكبدنا هي بخل كون وكبدنا هي وبخل يستحقون بخل ليس أخرته مسا وحاول تلقش بخل كون أوكي هدية ده وما تنتهي كل وحاك دار مايو لير مشا كلر كاربتي ذا دورنا بلو ما شاء الله بربل نو موي ما شاء الله ادي هذا وهذا ولالكي وحوا اني ادي هديو نجم دحيسو اني ادي هدية نجم دحيسو لكن اسكروا على اوكي ما شاء الله وحكى لو حجنا ايدنا باشان ايدنا وايدنا اوارد واي او بخلكم سبسكرايبرز ما شاء الله ثانك يو سو ماتش كنا وحاي هديه دمشق دي توريس نعيم عبد القادر محمد ادي هذا ما سنتهي ماشي وحواي دقر معنتوي الله دهاي ما شاء الله ادي هذا ما سنتهي كان اذا اللي جعلاته وحي يسو خرتي congratulations for you man 400 subscribers 400k subscribers man thank you okay انت عندك اخرنا وحيد هذه اسد وحاد تهي نين كرتل له او نين كرتل له او ادكاسي بدن waxaa tusaale u tahay Soomaali oo dhan waxaadna mudan tahay in lagu daydo ma sha Allah in la daydo ma mudanahay aha saasay soo fartay in la daydo waa mudanahay marka inta ka shimana hada as shimi adina u shimi fandi thank you so much habibti so now Balkan Abdullah waxa uu tal galay in aan korkaas saaro aday camera aday waxa jirtay mar armaan li duwaye hadiyadan li siinay waxaa la saaray halkaas
suq waxaan dara kaamirada oo jiglaba aan dara suq okay abdullahi armeena day waxa uu talgale ama ay qorsheen in istuuda ay kamid noqdaan abdullahi waxa uu talgale balkan diyada inaan inta la saaro in halkaan lagu helo ma sha Allah kala buu qorax badan ila dooqa Okay. Asi armeena waxay qorsheeyeen in meeshaas lagu xiro marka kanna sidoo kale isla meeshaan la dhigo laakiin se magara ay gaabko ahle yeah I need somebody help me man okay saase u tal galeen ina meeshaas saas lagu saaro marka yeah it's very nice yeah it's cool the time is now man the time is now the beast is here mashallah ma kista kan waa soo jeedin waxa ku jirto camera canon soo diibi waxa soo diibi gawar aan weligeena halo isbeen gawar aan assalamu alaykum weligeena isbeen mashallah waxa ay soo hadiyeysay This boy man kana isoo hadiyeysay mashallah waa hadiyad aad iyo aad aan ugu farxay waa hadiyad aad iyo aad khalu ah waa hadiyad xaqiiqa qiimo weyn iyo madax ii saarnaan doonto wallahi mashallah halkaana ka salaama inkastoo markii hadiyada la isii aan isbarnay farxiya aad iyo aad u maasantahay farxiya waxay kamid tahay idinka kamid tahay farxiya waxay kamid tahay dadka jecel farxiya waxay kamid tahay team 27 agosto waxay ii soo diibtay si walaaltinimo waxay ii soo diibtay si islaamnimo iyo binaadinimo ku jirto wallahi billahi taala weeligeega halo isma dhihin waxay ila soo xariirtay abdullahi xajo ay ku soo qortay kadibna anu isii abdullahi abdullahi wax las ahay isku dawruubaha las ahay abdullahi marka waxayna tiray yani magacay saddex ayaan la sheegin meeshaan joogan ayaa la sheegin waa saddexo aan jeclaaday oo aan ugu talgalay walaalkay saddex joog marka baay walaashay aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa waan arkay fariintaada qurux badan waana ku farxay aad iyo aad u maasantahay waxaa jeclaan lahaa xitaa inaa magacaaga inta ka sheegin laakiin waa sheegay waana mudan tahay inaan ku sheego waana kaa qabaa baay aad iyo aad u maasantahay wallaahi ma aqaan sida dream way wallahi billahi ilaahay baa faraxsanahay waxay ii soo gaday waxaan markaas need aan ku hayay waxay ii soo gaday wax markaas aan aad u hami jiray oo ah this camera mashallah aad iyo aad u maasantahay baayo I appreciate you man thank you so much farxiya waxaan ku dhihi lahaa farxiya 27 magacaas ku bixiyay waxaan jeclaan lahaa inaa meel walba aku qorato ama waxaan jeclaan lahaa inay dadka dhan ay ku wacaan farxiya 27 aad iyo aad u maasantahay farxiya kulay ma khayaasi karo wixii ku jirana hore waa u arkay wallah I can't believe is this real ama ku seexda Allah wallahi billahi ma wa amin la ay come on man marka masha Allah waxay soo raacaysay waaraantigeeda jaajir koorxada wax dhan ana gacanteeda ku furtay wallahi ana gacanteeda ku furtay aad iyo aad u maasantahay lakin the boy is my hand masha Allah ma aha kamar dina shimunuya adiga ku shimunuya masha Allah waxaan ka shimuya madaxa aad iyo aad u maasantahay walaashay khaalid waxay kaloo ii soo raacisay lensiga aan adigu u jeclahay my favorite lens laakiin ku shay 40 oo ugu dhiibay ma laha ya 40 oo ugu soo gudbiyo ma laha masha Allah waakin lensiga ay wataa buudigan waakina waxaa si tartiib la in loo xireerto ma aha orod ma ya qaqa الله يحكم والله ما شاء الله ثانك يو سو ماتش باي ثانك يو ما اخان فرحتي اذا مسو كوبي كور وها حد اسك دو يا كاميرا دي سيدو كالي ارمينا حد كور اسي هديناي لكن ام سور مان وها امادين
baba hai made marka you have two of men you see mashallah wallahi billahi tala haad wa waxa hay stop ina an haga an kamaamul kar so jeedin camera 90 90d wa 90d mashallah wax laga qaban kar mala waxay sidoo duwa 80d gi armahena oo kharabta noqoti kharab mijirna oo gudayday si duwa salablab wa salablab laakiin I will hit this man. Inshallah. Waxa kala la socday barfuuno oo saddex haba ah. Markii barfuunada afray Abdullahi Armaan waxa uu soo booday madaniin. Saddexdiina lagu wadaaya. Akhli wala waxa rabaa in aan is sabtaan. Saddexdaani arkeen waxa lagu wadaa kula. Saddexdiina lagu wadaaya. Hal aan waayo, hal aad waayo, hal Abdullahi waayo. Kulaha. No. Only me man. For here 27 add the other ones in the bio. Video yal qurux badan hadaad aragtaan tan iska soo duubi. Hadaad aragtaan videogay haduu ka duunaado video yi hore recorded this. Okay. Farxiya 27 abaayo aad iyo aad u maasan tahay. Farxiya waxay ka mid tahay sawir idin ku sheegay idinka idin ka mid tahay. Wallahi aqoon isku maleeyni. Kaliya way ila soo jeclaatay alaabtan. Way ila soo jeclaatay. Waxa aqoon aw leeyahay ma jiro. Waa hadiyad aad iyo aad u khaalisan. Waa hadiyad aad iyo aad aan u fahay. Marka in wax la isisiiyo kaliya in la isbarto in la is aqoonsado leh maaha. Anoon ka siinin oo weligeen halow i dhihin. Ay iso dibti mashallah kamaradan aad iyo aad u khaalisan waxa kale oo jirto yaani dad intaan ka badan isiyay laakiin jecelaysan inaan afkood ka sheego ama muqaal aan soo bandhigo mashallah aad iyo aad u maasintiin dhamaantiina wax aan nikal reebaa ma jiro kulligiina waa idin jeclahay qofka wax isiiyo qofkii kalebo dhamaantiina waa idin jeclahay aad iyo aad u maasintiin karaalaha waa dad videogan ka cajistay waxa ino balana muqaalkan muqaal ka xiga suk ka bixin ha bixin سوق ابيحين يا you can go